prima roba di me, la lavo duro, non è che mi prendo no, ma vada con me, con me, con me. Xisbiga kulmiye oo maanta ay ahayd maalintiisii u dambeysay ee ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa maanta isugu soo baxay daafaha magaalada Berbera taageerayaal aad u tiro badan kuwaas oo ku labisnaa calanka xisbiga kulmiye sitayna sawirrada musharaxiinta xisbigaasi kadib markii ay ku soo wareegeen jiradka waaweyn ee magaalada Berbera taageerayaasha xisbiga kulmiye oo gaadiid saarinay ayaa waxa ay ugu dambeyntii isugu soo biyooshuteen fagaraha 26 Juun ee magaalada Berbera halkaasi oo ay kala hadleen mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka Saaxil iyo wasiirro ka socday xukuumadda sare ee Soomaaliland kuwaas oo ahaa wasiirka ganacsiga Dr. Umar Shacayb iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Salaabaan Ciise Axmed Xagle Toosiye hadalladii goobtaasi laga jeediyay ayaa waxa ay u dhaceen sida tan ugu dambeeyay waxaan idin kula dardaarmayaa maalinta codka maalinta codka lixda subaxnimaha la soo kalaho kayuugaha la yimaado dadka jilicsan ee kulmiyaha magacay waa cabdiqani xaashi guleed waad garanaysaan nin mucaaradnimada ku caan baxay baan ahaa oo reer berbera ah maanta waxaan go'aansaday inaan isaga baxay xusbigii wadani aan ku soo biiray xusbigii kulmiye maalintii noogu dambeysay kaambeynka marka hore waxaan idinkala dardaarmayaa maalinta codaynta halkaa codayn doontaan yaana idin ka khaldamin halka dhexe inagaas ka leh calaamadiisu talaabaa saari doontaan waxaan idiin sheegayaa oo kale qoladan reer wadani waxaan leeyahay taa hayaraysta waan tartamayna aan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ugu soo baxdeen guusha xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye ha guulaysto kulmiye ha guulaysto kulmiye ha guulaysto muuse biixi ha guulaysto ha noqdo madaxweynaha soo socda ee maalmuhu waarsan yahay muuse biixi waynu naqaanaa waa nin khabiira siyaasiya soo bislaaday aad u bislaaday gaaray meeshii uu qof hoggaaminta qaadan jiray 13-ka bisha waxaynu dooranaynaa xisbiga kulmiye soo maaha marka hore waxaan aad iyo aad idinku salaamayaa sida qurada badan leh isugu soo baxdeen maanta oo ah maalintii ololeena u dambeysay waxaynu kala qaadanna waa dardaarankii soo maaha maanta waxa weeyaan dardaarankii baa lagu jiraa 3 keliya ayaa inooga hadhay maalintii farteenna wax ku qabsan lahayn maxamed cabdilaahi soo fadhiistee universal tv magaalada berbera